dowdiyal dabcan waxyaabaha ajeebka waxa kamid ah ee bandhigga dalxiiska ee dalkeena sanadkan ee waxa la jooga ee gabdh Soomaaliyeed oo dabcan ah kaptanadii ugu horeeyay oo gabdh ah oo duuliya diyaaradaha galbidiiska shaqeeya si gaar ah diyaaradda ee Mandeqayr waxa la joogta waa kaptan Yasmin ee kaptan Zaytuun gabdhahan waa gabdhihii ugu horeeyay oo kaptan ah waliba dalxiiska kaalin weyn ka qayb qaata waxaan nasiib u yeesheen magaalooyinka dalkeenna ee dalxiisku fiican oo ay inta dalxiisyaal geeyeen ka shaqeeyaan waxaan ogaan doonaa sheekada cajiibka ah ee ku jirta isla dhowow maanta waa maalin weyn waxa laga hadlayaa maalinta bandhigga dalxiiska waxaa tahay kaptan baa tahay iga waran dalxiiska dalxiiska maalin maanta waa maalin fiican maadaama uu maanay dalxiiska sidoo kale ogaan Soomaali waa meel quraxsan oo gobollo quraxsan leh siba baydhowo guracaal the beaches xeebta meel walba so Somali tourism masha allah meel quraxsan saa'id waay waxaan rajaynayaa qof walba Soomaali inuu Soomaali kusoo noqdo uu arka meel walba Soomaali because it's a very beautiful country very mashaallahdalxiiska waran marka laga hadlayo dalxiiska maadaama meelo badan aad tagteen meelihii kuu qurxoonaa oo aad dalxiis maxaa ka mid ah hobiyo masha allah waxay leedahay xeeb qurax badan meel kale ay ugu quraxsanayd aan tagay Bosaaso masha allah waa meel qurax badan qaybta oo Koonfur Galbeed baydhowo masha allah way quraxsan tahay haddaa leedahay dhinaca Jubbaland Kismaayo masha allah waxay leedahay xeeb qurax badan waxaan dhihi karaa meel walba xamar way quraxsan tahay masha allah waxaan leeyahay Lido Beach xamar Muqdisho haddaa imaata way quraxsan tahay so I say Hamar is a very beautiful place Yasmin waqtigii ugu horeeyay oo diyaarad aad duuliso sanadkee hadda waxaan joogaa Hamar 6 years aan duulinahay oo gobolka ka duulaa so waqtigii ugu horeeyay marka first school bilaabay was 2016 ki ilaa hadda diyaarad waa duulay kaptan Zaytuun meelaha dalxiiska ee aad tagtay ee Soomaaliya caanka ku tahay maxaa ka mid ah sidii oo Yasmin sheegtay meelahaasha dhamaale hobiyo meel qurux waaye laba haweenaan jooge iyo baydhowo baraawe maashaallah meel fiican Soomaaliya Yasmin maadaama maanta dalxiiska laga hadlayo meelo badan baa tagtay intaadan waddanka imaanin ka hor dalxiiska Soomaaliya maxaa ka aaminsanayd waa cabsanahay runta haddaa la sheego sidaa ogtahay xamar intay waa cabsiya jirtay laakiin markaa inta shaqo ka bilaabay 6 sano ka hore waxaa ogaaday inay xamar sida dalxiiska sida meel walba waaye maxaa aqoonsi leh adibka iyo informationka banaanka sida loo keenaa dib leh laakiin dalxiiska hadda xamar uu badalmay it's totally different maxaa restaurant quraxsanaya aa jiro meelo dalxiis loo aado fara badan xamar gudaheeda jira sida meel walba Afrika camal waaye hadda xamar so I'll say total difference qurbaha u joog jirtay labadiinaba Soomaaliya cimilada ka waran cimilada dadku aad bay dalxiisas ugu hadlaan ka waran cimilada hawada hawada masha allah in maadaama ala dhaawa kulal mombasa camal kulal waaye but xamar is just the same waa meel quraxsan oo fiican waaye waxaan dhihi lahaa qof walba oo soomaali ah inay xamar kusoo beeraan masha allah kaptan Zaytuun dhankaaga ka waran soomaaliya quruxdeeda dalxiis ka waran dalxiiska soomaaliya meel fiican waaye qof kasta intay imaadan waaye is safe now markii hore cabsi ahayd laakiin hadda meel fiican oo safe waaye qof kasta imaadan mandeeq ayaa la isticmaalo gobol walba mandeeq ayaa ku geynaysa so I will invite everyone to go with us mandeeq insha allah insha allah